sidiidii golaha wasiirada ahayd ee uu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi uu u soo magacaabay qorshaha master brainka ee magaalo ganacsiyeedka degmada tagwo jaale ee ku taala xuduudka u dhexeeya somalilan iyo etoobiya ayaa maanta si rasmiya u soo bandhigay, islamarkaasina shaaciyey master brainka degmada tagwo jaale. Waxaanay guddidani ku dhawaaqeen inay maalinka berri ah ay ka bilaabmi doonto hawshii master brainka iyo tallaabadii ugu horreysay ee laga fulinayay magaalo ganacsiyeedka degmada tagwo jaale gudaheeda. Guddidan ayaa iyadu ahayd mid ka koobnayd wasiirada wasaaradaha howlaha tiknoolojiyadda, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xildhibaan balaaki, sultaan ismaaciil sultaan cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolkani gabiiley master rabaax, guddoomiyaha degmada tagwo jaale ayaa dhammaantoodba waxay iska daba mareen muhiimadda uu u leeyahay qorshahan magaalo ganacsiyeedka degmadani tagwo jaale. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene shaqadii sidaa ay hawlaagood u bilaabeen ayay u bilaabantay iyo dowladda hoose iskaashanaya waanay ku hirgelaysaa. Cid kasta oo isku dayday inay ka hor timaado awaamirtaana waxaan u dalbanahay inaan tallaabada ka qaado. Ay ka codsanayeen mashaariicda kuwa ugu horreeya waxa priority ka ahaa magaaladu inay master banaan yeelato, magaaladu inay master banaan yeelato si ay isugu diyaariso mustaqbalka inay noqoto dekad. Ninka wadada iska dhexdhigay laga kariyey labadaas waa iska baxay. Asalaamu calaykum. Waxaan u joogaa maanta oo jaale laba hawlood. Hawsha koowaad waxa weeye in la hirgeliyo oo la fuliyo hawshii master blanka muddo ilaa imika bilya bar socotay. Marka dadweynaha reer jaale sideen u tusnay oo diyaar la fuliyeen way soo dhaweeyeen, hawshiina way bilaabantay waana socotaa. In badanoo ka midiina way diyaar garoobeen, hawshoodiina way kala laabteen. Sidii dadka reer Wajaale ay uga codsadeen dhibaatadii ka dhacday ee dabka, in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba looga qayb qaato, sidii ay reer Wajaale uga codsadeen madaxweynaha, labada arrimoodba waxaa keenay reer Wajaale inay dowladda ka codsadaan midtii hore ahayd, midna tii aafada dabka ay ahayd, tii master blanka waftiga oo dhan waa ka hadlay. Waxaanu bilaabaynaa haddii ilaahay idhaahdo aroortii ummadda reer Wajaalena waxaanu ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan hawshaa. Dadkii murashaxiinta ahaa ee baarlamaanka ahaa ayaa nin abwaan oo murashax ahaa ayaa wuxuu gabay ku yimid isagoo dadka cod ka doonaya. Tagwo Jaale waxaan ka dhigi tahartii baarlamaan nacmi doorta maalintaada doorataan tagwo Jaale waxaan ka dhigi taartii baarlamaan. Maantay taagantahay taartii baarlamaan. Kaloon u mahad celinayaa dhalinyartii ugu horreysay ee amarka qaadatay ee fura markii la yidhi barandayaasha furtay Carab iyo Maxamed Qabar. Intaba waan u mahad celinayaa. Waxa weeye waxa kale oon si gaar ah ugu mahad celinayaa haddaanu nahay maamulkii degmada oo Jaale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa darteed qaliyqeyb ahaan waxaan dadka aniguna ka codsanayaa dadkaas hawshaa fudeeyeen. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugan, aragga xorta Star TV, degmada Tagwo Jaale.